أدو يانس كنا ميسو نفس عبي لاري إنسانات كسوالي سواتا دوتي مدراني مع سيديا قدرو بانسا إسكديل عما جاركا أسر عيبتا زاركتو هذا الكنفس حان قادو munaasibadani oo lagu qabtay Hotel Crown ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd munaasibad si heer sare ah loo soo gaasimay waxaana ku qalin jabinayay 300 oo arday oo dhameystay kulliyadda Del Professional College oo bixiyo kuwaas oo u kala qaybsanaa barashada luqadda Ingiriisiga accountiga iyo computerka xafladani ayaa waxa ka soo qayb galay maamulaha iyo macallimiinta kulliyadda Del Professional College waalidiin ardayda qalin jabinaysa iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan ugu horeyn waxa furitaanka munaasabadaasi ka hadlay maamulaha guud ee Del Professional College Saleeban Xasan Diiriyo oo ka warbixiyay taariikhda kulliyadda Del Professional College iyo dufcadii ka baxay maamula Saleeban Xasan Diiriyo oo sharaxay xafladda ayaa waxa hadaladiisii kamid ahaa maanta halkan isugu yimid kulliyadda Del Professional College ayaynu maanta u qabanaynaa xafladdii qalinjabinta ee dufcadii 12-aad ee ka qalinjabisay kulliyadda Del Professional College taariikhda haddaan idiin sheego kulliyadda Del Professional College waxaa la aasaasay sanadkii 2007 waxay soo martay marxalado badan oo kala duwan laakiin maanta waxay maraysaa marxaladii ugu wanaagsanayd kulliyadda Del Professional College hadafkeeda ama ujeedadeeda waxa weeyaan inaynu soo saarno arday tayo leh oo lagu tabcay ujeedadeenu ma ahan wax kaleeta laakiin ujeedadu waxa weeyaan inaynu soo saarno dad tayo leh kulliyadda Del Professional College waxay bixisaa English Literature oo ah cilmiga luqadda Ingiriisiga accountingka managementiga computer scienceka journalismka medical traininka oo isugu jira diploma iyo wax la yiraahdo associate degree qaabka waxbarashada ee kulliyadda Del Professional College waa laba qaab waa regular oo ah in si toosa loo yimaado iskuulka qaabna waa online oo qofka isagoo gurigiisa ama shaqadiisa jooga ayuu qaadan karaa hantii aad waxaan ugu faraxsanahay muuqaalo badan oo qurux badan oo hadda ii muuqda dhoola cadayntooduna aan arkayo runahantii waxaan leeyahay maanta waa maalin inoo qaali ah farxaddan si qurux badan aynu wada qaadanno waa qalinjabintiiteen quruxda iyo bilicda aan arkayo waqti xaadirkan runahantii waxaan dareemayaa xaflada badan oo ka hor in maanta ay aada igala sii qurux badan tahay xafladan maanta uu maamulaha iyo geesta kale macallimiinta goobtaasi ka hadlay ayaa waxa ay ku soo bandhigeen faa'iidada uu cilmigu leeyahay bulshada sidoo kale qaar ka mid a ardaydii qalin jabinayay ayaa munaasabadaasi ku soo bandhigay cilmigii ay barteen iyo sidii ay macallimiinta Del Professional College ugu hagar baxeen iyagoo intii ay munaasabadda socotay ay ardaydu u soo bandhigeen riwaayado ka hadlaya muhiimadda aqoonta iyo waxbarashada guhimiladu matmaaha mataqaanaa wax mataqaanaa la kasban karo waxay u baahan tahay dadaal fara badan guushuna maaha wax hadda dhammaad ah guushu way soconaysaa waqti walba waxayna u baahan tahay adkaysi badan noloshu mar walba waxay ku tusaysaa wadooyin badan caqabado badan ayay kaa hor keenaysaa soo marka waxaa la rabaa inaad ku xisaabsanto waxa ka hor yaala Good morning, parents, friends, and fellow graduates. We will regulate, we will compilation one of the major area messages of our life. High diploma, graduation, this major step in journey our life. Well, that should be recognized for this immense sacrifice. It is an act of all of a personal commitment. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Wowo Star TV Hargeysa.